aniga u jeedan naagta subaskiilka saaran oo waday miihi ma faantay naag waxaan ahay ani hataa waligay sa uma leenahay dameer soo uma yaro dameer intaa korjac ma dhihin iska dhaaf baskiil iska dhaaf mooto iska dhaaf gaari dameer soo maaha dameer hataa jac ma dhihin baskiil oo 80 doolar jooga sheegaysiina wax kale ha iska dhaafe marka waxaan leeyahay إن دتك يجوا حرام والله بالله دت في عناته دت قلب في عن because وحي الصب أو تيك توك الله صادقة وإيه سو شير جرينا يسين ويجوا عيسين لوقا من فانت وحيد يسين كعلى عركة مركا عن دتك وحوا وحوا الله إن لايف سو قال جري دتك وعن جري وح والباشيك جري محشون جرين مركا وحيد أنا إسكدافة شيخ عن نقضي مركا ولا ليالو إني كان إسكدافة خلاذاتك ifi do yal ka deesan balbalar ku way sanwa aniga naagtan isku kalsoon baanahay wajigeega ma dhumo gacmaha aniga naagtan isku kalsoon baanahay wajigeega wajiga dhumaay maaha gacmahaygana gacmo maanta adduunka ka dhumaay horta maaha marka waxaan leeyahay niyo iyo naag yey taati hidbo in sharaf baa tahay in fiido yalkin ii soo sheer gareysaan luuqa ay ugu soo dirtaan maanta taas anay sharaf gooni ii tahay fiidiyowga nina sii dheereeyo oo waqti siiyo juhdi siiyo ma rabi intaan ka badan ma wadaayo waxaan ileeyahay horta aadaa umahadsan tihiin aadaan igu mahad celinaa aadaan igu sharfaa waxaa tihiin dad qalbiyaheyga ku fiican shaaxna waarwaa muugta inaa karsada maanta because hirga waayahay shaax la-aan ma joogi karin shaaxa rabaa inaa karsado marka waxaan ileeyahay dhammaantiin ba aadaa umahadsan tihiin أنا يوم هذا علنا يا يوتيوب كي هذا كل سوفت هاي فضلا سبسكرايب سار لقنا ده كومنت قروح بدن شير تعالى أرجع محني لا هي أصحاب تدمان شانل كي يكو حرن أنت بس ما تمسج أنت بس Remember jirkeedu waa saad way ka dawayn tahay dabada suma qabaani dabada sumaanta hadda la hadlay alxamdulillah wa marka dadaw naga dhaafa qaladaadka aa wadiin iyo naagtas aan noo soo saaraysiin sabirkeyga aadheysiin balbalaarka waa naagta anan baskiil horte tabaraa baskiil ku wado aan ku xamaalo aan waqti ku sii hadaan lahaan lahay tabaran baskiilbo inaan ku koro aan wado hadaan lahaan lahay maalin walba marne geelaan dabada ka fuullahay marna faraysaa fuullahay marna baskiilaa wadilahay marna doonaa korilaa marka waxaan leeyahay dhammaan shacabka igu xiran shacabweynaha igu xiran waan jeclahay dadka waxyaalaha xun faafiyeen walaalyaalow iska dhaafa ilaahay ka cabsada aniga naagta assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu muuqaalka mobeela ku duubooya weli snapchada ku duubooya hadalka ma jecli inaan sii dheereeyo walaalyaalo horta waxaa soo baxday naag aniga ii eg ilaa iyada saa-ida iga cayilsan tahay oo baskiil wado oo baskiilka la gadoomaa laba cunug ag taagan yihiin qof walba maanta fiidiyoga suu soo qaadanooyaa aa arkay hataa guriga ma joogi inaan muuqaalka dhammaystiro inaan kamera hor fadhiista kama gaari waqti umahay horta waxaan leeyahay dadka fiidiyoga soo qaadanayo dhahayo fartuun waaye fartuun ana horta baskiil tabaraa ku koro iyo tabaraa baskiil aa ku wada mali walaalyaalo ilmahaas islaameed meesha taagan iyo naagtas islaameed ma aniga dhigaysiin marba waji cusub maa ii keenaysiin ani ma fahanteen aniga haddaa hadlaynin soo galaynin buuqi badnaay burbuleenkii iyo dadka caytintii wixii waa iska dhaafay marka inika waxaan maa ii keenaysiin sheekada marka raali noqda fiidiyogaana kuma duubooyi kamero kuma duubooy telefoonko meel ku xiran oo taagan kuma duubooy gacanteeda ku haya because kama gaari inaan aan fadhiisto aa waqti bixiyo juhji bixiyo cunug yaraa life ku jiro fiidiyogan intana ku ekeenaa ma sii wadaay marka waxaan leeyahay arrin degdeg ahayd inaan fiidiyogan duubo wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu walaalyaalow
كفتن كيو فوضي يبوغا نولا تاغنتيني نكتا بسكيل كسارا نجدايا نجدايا ندافا ندافا حد مسلمتين ندافا وما حدد كان وارانو استرسك قوالي وصوفا صحي. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. اسكو دماتي موقال كان الاكسر كومتي كروح بدن كبحي اصحاب تادان وشار قري. وعليكم السلام سلام كليلا وكو سلامي اضو محسن اضو شرفسن كيس كان هاي سكوالي كومنتي كروح بدن كصوب بحيا لقريا شار قريا با